munaasabadda xuska 1 Luulyo oo ku beegan 58 guuradii ka soo wareegatay markii ay gobollada koonfureed xurriyadooda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga iyo midowgii labada gobol ee waqooyiga iyo koonfurta dalka ayaa xalay si weyn looga xusay degmada Galdegob ee gobolka Mudug. Munaasabaddan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada, taliska biliiska degmada, aqoonyahanno iyo waxgarad kale. ugu horreyntiina waxaa munaasabadda hadalla ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Galdegob Cabdirasaaq Axmed Tooxyare iyo taliyaha biliiska degmada Galdegob Farxaan Maxamed Ciiro. Mudanayaaliye gurigooyi waan salaamaynaa kasoo qaybgalayaasha xafladan sharafta badan oo aan ku xusanno maalinteennii 1 Luulyo. Waxay inaygu aadan tahay ama inoo tahay qof walba uu xusuusan yahay baynu isugu nimid. waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay iyo intiina jecel xuska qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed iyo xornimada Soomaaliyeed. waxaan rabaa inaan salaan guud u mariyo hawada ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. salaan kadib waxaan leeyahay intii xornimada dhalisay oo u soo halgantay oo nolosheenna iyo sharafteenna u dhimatay oo u gaajootay ayana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. waxaan leenahay 1 Luulyo waa maalin xusid mudan. hadda waxaan leeyahay inaga reer Galdegob oo caawa xafladan aynu joogno oo degmada Galdegob ka dhacaysa waxaa inoo ballan haddii aan leydno wixii nool inay aad iyo aad iyo aad u nooleeyaan sida ay maanta u nooleeyeen oo kale iyo si la mida inay u nooleeyaan baanu maarti baabaa soo jeedinayaa. waxaan aada ugu hambalyeynayaa munaasabadda qaaliga 1 Luulyo. muhiimadda 1 Luulyo loo xusayo inaanu baranno in Soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliyeed ay tahay mid 1 Luulyo iyo maalmaha la dhigayo munaasabadda dadka Soomaaliyeed geyiga meel kasta ay joogaan inay yihiin dad walaalo ah, isku dhaqan, isku diina, isku afa oo hal mida meel kasta ay joogaan. dhib kastoo dhacay 1 Luulyo heminka la dhigayo Soomaaliya waa la ilaawaa. annagoo fiirinayna ififaalaha cusub ee Soomaaliya u bilowday, dowladdeena cusub ee Soomaaliyeed ee nabad iyo nolol, annagoo fiirinayna jiilkeena, waxaan rabnaa meeshaan u socono inaan naqaano. sidoo kale waxaa munaasabadda xuska 1 Luulyo hadalla ka jeediyey guddoomiyaha xafiiska isku xirka bulshada iyo dowladda federaalka ee degmada Galdegob Axmed Cabdicasiis Garaani iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada Axmed Nuur Daahir Maxamed. waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. mar koowaad. marka labaad, soomaaliya meel u joogtaba caawa dabaaldeg aan caadi ahayn baa jira. ilaa xalay, ilaa caawa, ilaa habeen dambe soomaaliya dhan ka socda waxa loo dabaaldegayana waa 1 Luulyo. 1 Luulyona waa inay nagu dheedhahay meelaan joogno. 18 gobol oo soomaaliyana isku sidaa looga xusayaa. dhallinyarada isbeddel baa waddanku galay. waddanku wuu isbedelayaa. xilli dad waaweyn ay xukumaan iyo xilli oday uu xukumo uu ka tegayaa, xilligu waa xilli dhallinyaro weeye. hadday dumar yihiin iyo hadday rag yihiinba waxaan leeyahay waddanku idinku idin sugaya, cidaa idinka hayo sugamayo. waxaan aad ugu mahadcelinayaa marka labaad maxaad Ilaahay baa iskala koobaad xildhibaan Saadiq Warfaa oo soo abaabulay barnaamijkan 1 Luulyo. sanadkan keliyana aan ahayne, 2 sano oo hore soo abaabulay inay ka dhacaan degmada, kana caawa soo abaabulay. asna mahad baan u celinayaa. Dr. Cabdulfataax Ismaaciil Warsame Cardaf waxa uu ka mid ahaa dadweynihii ka hadlay munaasabadda, waxaana uu tilmaamay nuxurka laga qaadan karo munaasabadda xuska 1 Luulyo. oo ha ah habeen dadka Soomaaliyeed uu ahaa cashar qarasho ah oo ay ku baranayeen kartidooda iyo hufnaantooda iyo wadajirkooda waxay keeni karto. waxay ku barteen halganka macnuhu leeyahay. waxay ku barteen in cid kaa awood badan, kaa dhaqaale badan, kaa karti badan, laakiin midnimo iyo islaannimo iyo wadajir iyo walaalnimo iyo isjecelnimo in looga adkaan karo.
ugu dambeyntiina munaasabadan xuska kowda luuliyo oo lagu qabtay degmada galdogob ayaa lagu soo bandhigay koox isugu jirta dhallinyaro iyo odayaal kuwaasi oo loo baxshay kooxda farmaajo isla markaana ku labisnaa dirays uu ku xardhan yahay sawirka madaxweyne farmaajo ayaa soo bandhigay cayaar loogu talagalay munaasabadda xuska waxaana sanadihii ugu dambeeyey kaalin weyn ka qaatay abaabulka xuskan xildhibaan saadiq warfaa oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalka soomaaliya ciise xasan ciise tv ga caalamiga ah ee aerial tv degmada galdogob